بسم الله الرحمن الرحيم مقعي قوان ترسيد حسين وحن كوكو سلويني حارو دبافو وحارو اكساس كان انان كوضا شاقين وموغال كامانت وحون الحريرة سيديان سوصار لهين يونيت بردكت كوس شيئا ورشدا يسفو فرسمينا يان لعاكت او كفري ساناي هاد دوا مركي يونيت بردكت كوس تيغال حسابينا يو لابان نظاما الاستعمالا حاقا كوس اكانتينكا نظام حلو يقانا absorption costing نظام كان حلو يقانا variable costing absorption costing وحلقا وضا لعقت قشي شيئاً مركي لفر سمينا دبعاً لو اسكو جرا variable cost اي fixed cost ان دمان بلغو قيميو الابتان وحي كفر دانا سيداس لغو سو سارو نظام كان كلي variable cost كا وحو قابا ان الابتا مركي لفر سمينا لعقت variable كا بقرشات كا variable كا وكلي ان لقيميو وحي fixed كا ان ماشا لغا سارا ان لغو درن الابتان وحي اي كفر دو مركي لبنا ايا جرو هنگو حينو ديرين قيبتان اكساس كان انا نظام كان observation costing كان استعماله مركي خرود محلو يقانا full costing full حلقه دا وحي قرشا لقالا دن انبا هذا variable انبا fixed هذا دمان والسكو دقين يا شيك وحقوف ديانا لغوصو قيمين يا لغوصو ساريا شركة دان Iris Incorporation وحي سوق الشي قرشات كان كالدوان مركي دا في ريسيت قرشات كان ميشكو يالو وكو عربا مشان انا نكو قرى ديلار هذا واكسل كان كو حليو وحيدا هن داكت ماتريال $68 بر يونت هالكي شيء $68 او الابا او ماتريال عيال استعمالي شقالي كشقينا كونتوني $11 على شيء ايو كو سميي variable manufacturer overhead كا اما قرشاتك تضبانا يولي بقيبتس ببدل سيشاني $10 هالكي شيء ايا فولا ايا عمل الرحسين ايا وحجر قرشات انا نسبدل انو فيكس له $9 سنتكي ايا لقلو ايا مركب هنا قربان إنان صو حسابنا على تحقيق فريسان الصو أنا قصد معلنا هب كان لو يقانا observation costing أما إنان دمان قرشات كان شيء يضل سارع عن كو حسابنا أو عن سارنا وحين شيء كان مركب سدح سيناريو كل دوين نسيان هدي لصو سارة سدح بقوله unit محن قلنا يا unit cost كا هدي اللي بقوله unit لصو سارة unit cost كا محن قلنا يا أبا على شيء ما يقوق فريسان يا هدي سجال بقوله unit لصو سارة نما يقوق فريسان يا meeshan waxaan kugu diyaariyay 300 600 900 waa saddex scenario kala duwan meeshan waxaan kugu diyaariyay qarashaadka aan isticmaaleyno bar unit oo kale $38 ayaan haysanaa tirayd aan leenahay labor ka oo DL ayaan soo gaabiyay $12 bar unit variable cost ka $15 ayuu noqonayaa bar unit fixed ka wuxuu noqonayaa $9,000 macnaha sanadkii oran ayuu noqonayaa marka bar unit ma noqonayo marka kan meeshaas waa ka dhaafi doonaa hadhu ayaan gadaalka isticmaalaynaa hadii la rado bal waxaan rabnaa meeshaan formula inaan ku sameyno formuladaas oo noo sahlayso markii aan kolomkan 300 aan joogno inaan xisaabi karno oo 38 aan mid walba aan ku dhifano oo 38 hadii aan 300 ku dhifano natiijadiisa meeshaan inaan kasoo bixi karto kotiilaha markaan ku dhifano 300 intee kasoo bixi karto 15 markaa 300 ku dhifano intee kasoo bixi karto inta markaa imaano inuu unit ka isbedelo oo isku bedelo 600 markaa inta imaano unit ka isku bedelo 900 markaa formula noocaas ayaan sameynaynaa waan iska fududahay equal ayaan leeyahay materialka ayaan ka bilaabaynaa materialka waxaan rabnaa marnaynaa 300 ku dhifano inta markaa imaano waa inaan 600 ku dhifano inta markaa imaano waa inaan 900 ku dhifano marka sidaan markii loo soconaayo waxaan rabaa inuu isbedelka uu imaado marka nambarka 4 hortiisa calaamad door sign ma dhigaayo waa iska soo fasaxaya waxaan rabnaa hoos markaa imaano 5 waa inuu noqdaa si loo helo direct labor ka lacagtiisa kadibna 300 600 900 loogu dhifan karo markii aan imaano meeshaan ku xigto oo ah markuu L6 oo noqdo waa in 15 la soo qaadaa marna 300 lagu dhiftaa marna 600 marna 900 laakiin formula markaasaan wadno kan inuu boodo inta gala kadibna inta gala marabno marka waxaan ku qasbanahay F4 inaan taabano mar labaadan taabano mar saddexaadan taabano kolomka ayaan xirinaa roog waa sii deynaynaa lagu dhiftaa ayaan leenahay waxaan ku dhifanaynaa 300 asagana waa laba su'aal weydiinaa formula markaa isku biyeynayna kan inuu soo boodo hoos soo galo kadibna aan gadaba socdo maya waa inuu meesha istaagnaada haddii kale formulada naga qasaya markii saan loo socdo nambarada isbedelayo saddex inuu isbedelo maahan marka waa inaan saddex aan xirnaa waana rooga ayaan xirunaa F4 ayaan taabanayaa mar labaad ayaan taabanayaa formula markaas aan ku biyeynayo 300 inay ka boodo 400 gasho kadibna 900 gasho waa u baahanahay ilaa waxaan rabnaa in aan helno units class kala duwan control enter ayaan leh formula intaas ayaa noqonaysa waa qabanayaa hoos ayaan u jiidayaa waa sii deynayaa dhinacan ayaan ka qabanayaa dhinacaas ayaan u jiidayaa godka ugu dambeeya laba joor gujinayaa 15 waa variable cost ayaan waxaan ku dhifanaynaa 900 marka waxay noqonaysaa lacag ahaan wixii variable cost 900 oo unit galay inay tahay 18,500 haddii aan umaano fixed cost ka fixed cost ka waa 9,000 haddii 300 unit aad soo galaysid 9,000
waa gelaysaa, haddii 600 unit 9000 aan gelaysaa, haddii 900 unit 9000. Marka intaas ayaan halka saaranayaa, kadibna waxaan qorayaa 9000, intaas ka dambe control enter ayaan taabanayaa. Total cost-ka ayaan xisaabinaynaa, equal ayaan leeyahay SUM, taab ayaan leeyahay, waxaan rabaa dhammaan qarashaadkii inaan soo wada qabto. Intaa wax ka dambeeya bisha ayaan xiranayaa, control enter ayaan taabanayaa, waa qabanayaa, dhinacaana ayaan u jiidayaa si aan godadkaas kalena oo uga soo baxo. Unit cost-ka waa iska fududaatahanaynaa, total cost-ka ayaan waxaan u qaybinaynaa inta unit aan soo saarayna. Marka kor ayuu naga jiraa, control enter ayaan taabanayaa, waa qabanayaa, dhinacaana ayaan u jiidayaa. Marka waxaad dareemaysaa in mar walba oo waxa aad soo saaraysid ama tirada aad soo saaraysid ee badato, waxaa yaraanaya qarashka ayaa yaraanaya. Ilaa waxaa jira qarash loo yaqaan fixed cost. Fixed cost-kaasna wuxuu yaraanayaa markii unitskaaga oo bato ayuu yaraanayaa. Intaa waxay noqonaysaa marka in aan haddii 300 warshadan ay sameyso calaa xabad, wuxuu ugu fadhiisanayaa 350. Haddii 600 xabad ay sameyso calaa xabad 120. Haddii 900 xabad ay sameyso calaa xabad 115 ayuu ku fadhiisanayaa. Haddii unitka ay sii badaysana lacagta way sii yaraanaysaa. Mar walba unitkaaga uu badan yahay, dhiglaan badan ayaa jiraayo. Bal waxaan rabaa intaan inaan sawir yar aan ku sameeyo, godkan ayaan dooranayaa, kadibna kontrolka ayaan qabanayaa, intaana harka ayaan saaranayaa. Intaa wax ka dambeeya insert ayaan taabanayaa, waxaan si toos u aadayaa chartiska, waxaan soo qabanayaa midkan loo yaqaano cluster column, kaas ayaan soo qabanayaa. Maybe dhinacaan ayaan waxaan u sukinayaa, haddaad fiirisid wax walba okay waay. Markii laga tago qaybtan hoose isbedelayr ay u baahan tahay, nambar 123 isku soo qabsanaya, laakiin aniga waxaan rabaa 300 600 900. Marka sawirka ayaan dooranayaa, design ayaan imaanayaa, select datadaas ayaan hal mar gujinayaa. Waxaan rabaa inaan qaybtan x axiska isbedelayr aan ku sameyno. Marka kan ayuu noqonayaa horizontal ama x axis edit ayaan taabanayaa. Waxaan soo qabanayaa, intan ayaan soo gelinaynaa. Intaa wax ka dambe okay aan leeyahay, kabacdina okay aan leeyahay. 300 unit koskiisi intaas ayuu leekaanayaa, 600 kosku uu sii yaraanayaa, 900 uu sii yaraanayaa. Mar waxaan sameynaynaa plastas ayaan taabanayaa, data levelkaas ayaan hal mar gujinayaa. Waxaan umaleyn nambarada uma baahni, delete ayaan leeyahay. Nambarada naftigooda amba laymankaas looma baahna, hal mar ayaan gujinayaa, kadibna delete ayaan keyboardka ka taabanayaa. Waxaan isleeyahay inta waa nagu filan tahay. Mar walba oo soo saartid units badan, koskaaga uu sii yaraanayaa, dhiglaan ayuu sameynayaa. Taasna waxaa sabab u ah total fixed cost-ka oo aanan isbedelaynin. 900 isma bedelayo, macnaha waa qarash kor iyo hoos la galaayo, amba wax soo saarin. Qarashkaas waxaa lagu qasban yahay in la galo ilaa relevant range, waxa loo yaqaano, amba capacity-ga warshadaas laga gaarayo. Capacity-geeda haddii 10,000 ay tahay, haddii 0 sameyso, amba 200 xabo sameyso, amba 1,000 xabo sameyso, ilaa laga gaaro 10,000, 900 dollar laga yaabaa warshadaas in qarash ahaan ay u gasho sanadkii. Marka waxaan umaleynayaa intaas maanta waa nagu filan tahay. Subxaanaka Allaahumma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.